tihiin marka hore waxaan aad iyo aad uga tiiraanyoonaynaa kulligeenba haddaynu nahay dadka soomaalida guud ahaan iyo adduunyaduba dhacdadii ka dhacday magaalada muqdisho. Dhacdadaasi waxaa inoo soo tabiyeen telefishinadu laba bigjar oo muxuu ahaayey midna u yahay dhalinyaradii jaamacadda oo muxuu ahaay ididiiladooda ay ka muuqato mustaqbal iyaka oo waxbarasho ku baranayay meel aada iyo aad nabadgelyadoodu aad maaratay weydan dambe ay u xuntahay. Marka iyadoo wejigoodii oo weliba ahayd oo markaa arkayay inay dad halkaa ka soo saareen waxay noogu xigay meyd fara badan oo halkii ku daatay. Dhacdadaasi waxaana mid laga murugoodo. Waxaan tacsi u diraynaa haddaanu nahay xisbiga Ucud iyo dhammaan ummadda dee kulliba reer Soomaalilandba wixii halkaa ka dhacay waan aada baan uga tiraynaynaa, waxaan u ducaynaa tacsiyad. Ta kale arrintaa dhacday wax muxuu ahaaye keli un ku ah mahaa inakay marka hore ina qabsatay dhul badan oo muxuu ahaaye de geeska ana way qabsatay. Waa arrin aada iyo aada halis ugu ah nabadgelyada geeska Afrika. Inaku maanta doorasho inoo soo dhow, markii horena doorashadaasi ka hor intaana dhicin baa arrintan oo kale inagu dhacday. Marka taasi horta taa weeyaan waxaan markaa maxamed ilan kaa dhexgalay international mediaha arrintaasi xayal caamkii mood maqlaysay xataa inuu marka soo hadlayay jayna cid waliba burco waa laga hadlay cid kastoo yani waa dhacdo dad muslim la saameysay oo weliba duruufaha ay ku jiraan dhalinyaro ambishonkoodii inan iyo hooyadii oo yaanyada iibisa iyo inankii oo jaamacadda yani waxa weeyaan rajo la baabiyey bal sideeba international media arrintaas u qaaday. Wallaahi sidaad ka warqabtaan yani international media muxuu ahaay xaalato meel aan laga soo laga warramin ma jirin. Media mid walba waxay ku jirtay itemka ugu horeeya, masalan Aljazeera carabida iyo ingiriista way ugu horeysay, BBC-da way ugu horeysay. Waxaa kasii daran oo kale oo kama muhiimsan ba jamciyadda gurumaha ka dhexaysa Security Council-ku markiiba way fadhiisteen, waxay ka soo saareen arrin muxuu ahaay arrintaasina aada uga xun yihiin oo aada iyo aada ugu xun yihiin. Marka arrimaha sidaas oo kale waxa weeyaan waxay leeyihiin dadka nabadda wada ee wanaagsan way isku keenaan oo waxay isugu keenaan inay dadaal wada sameeyaan. Marka maanta meesha waxaa ka muuqata waxa weeyaan runtii waxaan la filaynin baa geeskan Afrika runtii ka socda, iyada oo nabad in badan ay ka shaqeynayso Soomaaliland ugu horeyso ayaa haddana dee maxay waxan ay dhacayaan. Marka miidiyaha oo dhan dad miidiyaha ka socdana sidaas ka waraysan way maartay way ku dhinteen oo ka mid yahay Al Carabiya maxaa photographer kisa Sala Cabdiraxmaan oo kale ah. Marka arrin aada iyo arrin runtii tiraaya oo lahaydarrintaasi iyo UN code msaka waa laad u baan dhegeysanaya maxaa impactay keeni kartaa waa bar maxay keeni kartaa horta waxay keeni kartaa waxa weeyaan marka ugu horeysa dee meeshii waxa weeyaan UN-ku waxa ay waa ka mid inay muxuu ahaa nabadgelyada ka shaqeeyaan ummadaha soo kacaya haddii ay wax ka qaban karaan dee dabcan way u taallaa inay ka qaban karaan. Laakiin dee sida ay wax u kala daarsan yihiin arrintaasi muxuu ahaay waxa weeyaan arrin aada dhinacyo badan oo darafyo badan oo muxuu ahaay arrintii yacni aada iyo aada uga baahan in laga gejiyo. Marka aan eegno wixii laga qaban karo wixii way dhaceen, laakiin bal aan eegno waana laga wada tiiraanyada adduunyada oo dhan, laakiin bal aan eegno dee sida muxuu ahaay adduunyadu haddana ay uga hortagto dadka Soomaalida Muqdisho ay ku noolay ay uga horreeyaan. Way consequence-geeda in waxaan u deeninaa dadka ay khusayso in la koolin la kulalay Ilaahay ha naxariisto wixii dhintay. Waa hagaag Maxamed, waxaa jirta in balada ka waran xaggeena ka waran maxaa siyaasada he jira waayaha dambe? Wallaahi horta marka ugu horreysa waxaad ogtihiin dee innaku mar walba talaaban horta mar walba qaadnaa. Arrintii commission-ka waa tii muxuu ahaay dee ay tageen Addis Ababa waxay la kulmeen dadkii aynu sugayna inay la kulmaan oo deeq bixiyaashii iyo dadkii kale ee inooga caawin lahaa weliba xagga seerbarka iyo sidii loo hirgelin lahaa doorashada. Waxaad ka warqabtaan lixdii qodob ee lagu heshiiyey iyo aasaaskeedu yahay inay dadka ay la kulmeen hirgeliyaan iyo dee commission-kan cusub wada socda. Anagu markay tagayeenna waanu la kulanay commission-keenna, waanu la dardaaranay, markay soo noqdeenna waynu warrameen. Waxyaabaha ugu horreeya ee astaan wanaagsana markay soo noqdeen waxay noo sheegeen oo ay yidhaahdeen waxaanu idinku yeednay inaanu idinla socodsiino, waxaanu kala soo kulanay Addis Ababa, waxa aynagu muxuu ahaa nabareen oo kale dadkii muxuu ahaa hawshan inala qaban lahaa oo ay ka mid yihiin nimankii khubarada ahaa ee serverka wax ka qaban lahaa oo shirkad Ingiriis ah. Marka soo far arrintii muxuu ahaa si wanaagsan bay dhinaca uga socotaa. Kalsoonid baan siinay commission-ka, waxaana ka muuqata niman kalsoonida runtii iyaguna u arkaya inay heleen culayska ummadda reer Soomaaliland ay dareemayso oo ay u wakiisheen
inay halkaa doorasho xor oo xalaal ah ka soo baxdana way waa rag u eg ayay ahaayeen inay mas-uuliyaddaasi aad u fahamsan yihiin taasoo talinaca weeye haddaan idinku daro waxa laakiin socda hadda weegan ugu dambeeya iyadoo taasu sidaa ahayd waxyaabo runtii qariib ah oo weliba xagga saxaafadda muxuu ahaa nidaamka saxaafaddu ay raacdo qariib aad iyo aad u ah waxyaabaha maxaa kamida waxaa ka mid a in mar walba lasoo saaro muxuu ahaaye war saxaafadeed war saxaafadeedkaasoo weliba yacni war saxaafadeedku wuxuu kaga duwan yahay markaa dee interview sidan oo kale la samaynayo interviewgan waxaa u helayaan journalistku ragga saxafiyiintii inay ninka muxuu siyaasiga ama ninka wax sheegaya ay wax weydiiyaan laakiin inta badan war saxaafadeedku haddaanu ahayn dee mid runtii muhimkiisu au yahay wax laysla ogyay au xambaambaarsan yahay laakiin hadduu ay xambaarsan yahay waa waxyaabaha muxuu ahaaye runtii waye maxamed aan ku saafo erega press release ama war saxaafadeed aqoonta saxaafadda markaynu dhigayno waxa weeyaan waa dhal news baa la yidhaha waa waraan taya lahayd waayo had iyo jeer waxaa la yidhahaa qofkaas press releaseka soo saaraya inteeda badan waxa uu diidayaa inuu factiga uu hor waayo waa la miisaamaa sidaad sheegtay saxafiyiintu oo marka uu ninkale press releaseka soo saaro waa la miisaamayaa saxafiyiinta la dabeetala waas wuxuu noqonayaa war miisaaman laakiin press releaseku asalkiisabatmaaadubnaysaduruufahaaidkeenhortawaaykeenhorta marka ugu horeysa annaku xitaa xisaabta mucaaradku waa soo saaraan press release press releaseskuna waxun maaha hadalkii oo kooban oo murtidiisii oo muxuu siyaasaddii markaa ambaa xisbigu raacayay ayaa dee meesha horta ku kooban taasi laa ba'sa fiiha waxay xun laakiin hadda wax ka duwan baa meeshii ka socda waxaa ka duwan dad isku qarinaya muxuu ahaa kamarada dabadeeda oo markaa aan yacani ka digtoonaanaya inay saxafiyiinta ay wax weydiiyaan waa sida imika weegan dambeeyey ay muxuu aha waxu soo baxayaan taasina waxaataa ragga qoraya ayaa fartooda la garanayaa oo annagu saxafiyiinta markaan nahay rag badan oo ayay fartoodu ka muuqataa way isfar yaqaanaa markaynu runtiisa sheegayno waxa weeyaan wasiirkan waan aqaanaa shaksiyan waxa weeyaan wasiirku maaha nin aada u degdega laakiin faraha ka dambeeya amba ciddan ka dambeysa daaha dabadiisa maxamedow ayaa sida kale taaday ku dhe wallahi horta annaku muxuu horta de wasiirkaasi annaku muxuu ahaa runtii anigu u jawaabin mayumaanaan jawaabin waxaan ka hadlaynaa wasiirka warfaafinta wasiirka warfaafintu cay fara badan oo shaksiya ayuu madaxda xisbiga muxuu ahaaye u geystay marka annaku taasi bacdamaa aanu lix qodob saxeexnay bacdamaa muxuu aanaan doonaynin dadka inay ku jahawareeraan arrimo muxuu ahaa shaksiya oo la iswadaarsanayo taa annaku halkaa u dhaafi mayno laakiin dadka aynu faalayna ereg inaynu faalayna ma waraa aha ma waraa alakhbaar exactly ma waraa alakhbaar marka kaa faalladiisa marka aanu kusoo degno dabcan yacni waxa weeyaan exactly marka muxuu ahaaye eeg siib hadda yacni halkaan maanta marayno somalilan waxaynu doonaynaa inaynu maanta waqtigan aynu soo galay ee doorashadii hawlihii isku duba ridan yihiin in horta la dhowro dareenka ummadda in la dhowro dareenka ummaddu waa maxay maanta la dhowraya dadkani waxay sugayaan axsaabta mucaaridkan ay ka sugayaan hadal wanaagsan iyo muxuu ahaaye in qof waliba uu ka hadlay issue yacni inuu ka hadlo program inuu ka hadlo waxqabadkii waddanka annaku sidaad ka waraysan haddaan xisbiga u cudnahay waxaanu soo jeedinay programkii muxuu ahay waddankaan aan wax ku qaban lahayn baanu soo jeedinay oo websaydada ku jira oo muxuu ahaaye la og yahay marka annaku runtii maanta rag yacni inay qof caayaan iyo inay muxuu ahaay manihiin haddaanu ka hadalo haddaa dib ugu noqoto muxuu ahay warwaafinta ka soo baxaysa xisbiga iyaga waxa weeyaan issue baan ka hadlaynaa arrimaan ka hadlaynaa waxaanu ka hadlaynaa imika masalan guddoomiyaha iyagu markuu ka hadlayay arrinta tan muxuu ahaay wuxuu ka hadlayay waxqabashada waddanka wuxuu ka hadlayay waxaa necessary in la qabto wuxuu ka hadlayay waxyaabaha muxuu ahay runtii baaqday in la qabto marka annaku waxaan u naqaanaa hawshan kale imika kusoo baxaysa war saxaafadeedkan yacni sida cajiibka usoo baxaya arrintaasoo la doonaya in yacni muxuu ahay dhinac kale loo wareejiyo oon hadhixi dhinaci saxa ahayn dabcan dadkeenu waa dad intelligent oo aada fahmo wanaagsan ule way garanayaan mawjada ay kasoo baxaysa iyo sidaa u dhigantay adugu imika waxaad ka hadashatay waanu isfar naqaanaa glad absolutely waa fiican tahay inaad isfar taqaanaa waayo infact marka xagga saxaafadda haddaynu iskula soo noqono sidaa loo analyse gareeyo saxaafaddu sidii ay usoo baxaysay iyo rag saxafiyiina oo dee hadday qoraalka muxuu aha dee ay ka qayb qaateen inay sidaa wax u qoraan waxaa la doonayaa maaragtay ninka dee siyaasiga ah inaad adugu haddaad nin saxafiya tahay inaad muxuu ahay runtii yacni waxyaabaha aad hagto oo maxaa hagitu ka mid a masalan haddii muxuu ahay siyaasiyiintu ay doonayaan inay ummadda waxu tabiyaan idhitin baa dee meesha inaku aan isla garayna baa jira marka hadalkii waa inaad adugu idhit garaysaa ood ka reebtaa wixii keenayay muxuu ahaaye waxyaabaha muxuu dareenka wax sameynaya marka waxaa ka muuqata siiba war saxaafadeed badan oo kasoo baxayay wasaaraddan warfaafinta oo imika runtii dee waxay yacni tab cusub ah runtii waa tab cusub waa nidaam cusub oo hadda yacni way maxamed laba eray aa ku kala saaro markaynu inaba saxafiyiinta nahay aynu doonay wax hagaajino laba eray baynu isticmaalnaa oo weliba adugu aad af soomaaliga ga badin doonto
يعني واه كريسيس ما هو النقد نقد وحويان وحلوية قلنا نك وح نقد يا إنه باس أورينتد أرنتك تي إنه وحلا إلى هذا والله فبرو وقولوا لكن فيدباك وحويان وفيوتشر أورينتد وأرين حما تقف هدو كصحو وله صدا هاللوردي يعني وقت المانتا أوبا هناي مركب واحد مدة إيرجا كريسيس مك إير نقد جايها يستقو على الحمضة صوب بارعيا إيه وحي هوري تري باقيا إن عريمة لكن هدي وحلا شيء وما ها كنت فهمت معها أو فيدباك وإيرجا وحوي يا مركز صحافة اللي إيريو إن اللي رهضو و وفيوتشر أجنت الوروحة ولا على سبي سلو وريال روحة سينجا حمان إن هنالك سيسدو كلني أبسلوت وتصلات الوسحوي يا كسو قادم كاتنا لك سامر كسو قادم مركا محو هاي وزير كل نكى صحافة جا وحو قرية أنباء محو هاي دوري هذا الكاتبين يعني waxa weeye inuu qof buuraado ha aayn dad shakhsiyan oo madax oo wadanka deewaan ma kan waa madaxdi qaranka laakiin keen arin murti ah oo yaani aad ku kirtisaas gareynayso programkooda ama wax qabad kooda dadka star voice laga doonay ninka markay u tagto ay saxaafadu ay u tagtana waa inuu exactly dhinaca uu ka eega marka sida aad tidhi waxa la isla tiigsanaya oo dacajiibka waa waxa la isku soo faqaya ama ha dhisa wax tagay baasori waxa weeye wixii inay ku tahay inay deentay halkaaba bal iska dhig laakiin maanta ma u baahanay maanta waxaan u baahanahay umadana ay naga sugeysaa ku lagayo waliba maxamed dadkan maasaasiin waxa ka sugeysaa إثقي جورناليزم كاين صدق لأن بعض السلجارين إلا إلاريوي. ضد خرج الصحافة ذاك الشقيان تامس أولاد وين باكسار. وأنا يكون تي أي مركا أي هارلي ما هذا كصباح يعني ولي بمحو هاي قلادة ده مركا مالها أنا أثور تجار ما أجوا إلى هذا النون إنه واحد مسؤول توي كريه هذا أنا إكسام برد يصير يعني واحد لا يابله ولا يابله صدق ده ما أنت الصحافة ده إنه جود أهان ولي بس الصحافة ده الدولة ده قعدت كوه هذا صدق ده وحفا في صدق وكور هيسان مركا أنا كوه حلو دوني إنه ما أنت واحد يقدم أنا واحد لا يسكت طورا إياه واحد لا يسكت عايم شيء أنا من ده كبابليك مين يقدم كآخر ده وبيجس كصحافة ده إنه بابليك مين كلا كلا وحنا صحيح صدق صحيح صدق وحدت موجات موجات ما نيجي شدت كي نوت كي وش نوشي يا نكشي يا نكشي وحوي يعني يا لو عيد عيد قد شو شذا عيد ريال سكذا يا يا محمد وانك عن كذا كذا نحكي هذا الشيء هذا الشيء إيش إنات كهذا وحياتها كرو إيه كرو إنات كذا بناجو ما بي ما بي ما يحيط ما يحيط تقول وحلو ده حلو ده حلو ده ندخل معها ندخل معها نود يعني أيضا أيضا يا مرة يا مرة يا مرة كرة كلتنا شوية ودنا شوية ودنا طب رشد رشد كم تقول لكن discussion soo socda kala sameeyay waxa weeye waa in la garto dowl betayay yani yaqimaad la yaqulayda waxa soo wado marka taas ma ma in laga hadlo oo la siiyo iyo maxay waxa ku waayayna laga hadlo way maxamed ku dhina in maanta oo hadda tihiin matal xisbiyada mucaaradka kudina ee maanta looma baahno oo waayo commission maanta meel buu jiraa ee rajo wanaagsan baa la qaba marka arrimaan imika soo baxay in xataa idinku in wax reaction ah u sameeyaan oo dadkaasi ay iska dhaaftaan si raayir caamka uu iyaga bal ugu foorarsado oo dadka qaar wax is weydiinayaan war maxaa xilligan keelay maxaa jira wax alaala wax iyo maxaa jira xilligan keelay waxaanu ma oo tawar inta way aan aanu qorto kuma qoran ma aya waxaan haya damcaaradkuna way taasi maxaa hay waa ciib ka sirri qoran ma aya laakiin aniga guud ahaan waxaanu maanta maxaa halkan isaga warameynay inta badan waxa weeyaan waa ethics saxaafada iyo maxaa haaw warka loo gudbinayo umada sida uu noqonayo ka leena absolute anaku taa waxaan leenahay waa inay maanta noqoto in aan la inaan yaani tala aan loo baahnaan iyo fikradan loo baahnaan iyo naqishaad aan loo baahnaan umada daa muhiim masaakinta ee maanta bulshada isbuuleysa dhowr goob ka baqay inay kasoo umal waxa kala baabinaya ama waxa la weeciyay ama waxa laga duway wixii laga hadlay haa loo duwaya shakhsiyaad loo duway iyo taariikh oo dhacday aday oo muxuu hayaa runtii inta badan muxuu hayaa day aanan ahayn maxamed muxuu hayaa ama runa aanan ahayn marka eeg waxa muhiimku maanta waxa weeye qof kasta oo reer Soomaaliland oo maanta muxuu hayaa dibad iyo gudaha jooga maxay rajahoodu waa maxay waa maxay waxay doonayaan inay muxuu hayaa siyaasiyiinta ay joojiyaan cayida oo aanay is caayo
in laga hadlo issues, in laga hadlo masalan waxyaabo important oo umada taabanaya, in muxuu ahaayey masalan propaganda la isku tuurtuuro ana laga dhigin wax lagu helayo muxuu doorasho lagu helayo. Dabcan waxa banaani waxa weeye kirsisabka banaani, dabcan qofkii muxuu ahaaye ama taladii dhacda muxuu ahaaye dee yani farsamo xumaa ama dhaqaale la xumeeyey ama nidaam la xumeeyey ama tantidii umada la wada lahaa yani waxyaaba laga hadli kara weeye. Laakiin waxa weeyaan maanta meesha laysla soo gaaray anaku dee waxaanu ku fuleynay weliba haddaan xisbiga cudnahay moral waxaa jira muxuu ahaa ethics and morality oo ka sarreeya oo dee qarankii ku xidhan. Waa maxay taasi? Waxaa qaranka ku xidhan, qaranka waxa weeye inaad qaranka aanu wada ilaalino. iminka saddexdeeda xisbi iyo muxuu ahaayeyana dadka maxaa ku tartamaya lix qof baanu nahay. Lixdayadaa qof ee maanta ummadda reer Soomaaliland hor yimi waxaa la naga doonayaa in qof walba uu ilaaliyo qofka kale kasoo horjeeda. Wuxuu xunay waa inuu ilaaliyo sharaftiisii, inaanu meel kaga dhaca maha. Waayo markaa sidaa u eegta dad siman baanu nahay. Marka waxaa la doonayaa muxuu ahaaye saxaafaduna inayna marka ay aada uga digtoonaadaan marka doodaasi sidaa usoo gashaa lena no. hadalkanaad ka hadlaysaa qof baa muxuu ahaaye ayaad ka hadlaysaa arrintaanu kaa waraysanaynana waxa weeyaan waa ishiu. Waxaa laga hadlayaa waxa weeyaan waa caafimaad, waxaa laga hadlayaa waxa weeyaan waa dekadihii, waxaa laga hadlayaa waa arigii, waxaa laga hadlayaa waa deegaankii, waxaa laga hadlayaa waxa weeyaan waa mustaqbalkii iyo muxuu ahaaye Soomaaliland ictiraafkeedii iyo wasaaradda khaarijiyada hawlaheeda iyo taguda hawle annagu hawlaha aan doconay inaan ka hadalo waa kalka hawlahana sidaan ku wuli annagu waan soo ururinay ummadda waxaanu horkeenay waxay naaqishaan waxaanu barnaamijkay waa 40 page afarta ka page ayaanu ku soo ururinay haddaatii reer Soomaaliland waxa annaku ay nala tahay haddii Ilaahay xukunkana keeno inaan qabanno. Marka dabcan taasaa maanta u baahan inaan ka hadalo ee maaha inaan ka hadalo wax taa ka duwan. Waye Maxamed, maxay kalaan ku eegno innagoo national ah oo aqoonyahanadii saxaafadda in maanta matal idaacado kala soo kordhay wax kala soo kordhay inta maanta wasaaraddii raggaa saxaafiyiinta waxaan ku hawlanay intii ay qualityga iyo koruqaadka iyo wacyigelinta dadkeena ay matalan ay arrimaha gelin lahaayeen maanta meetay inay barobagaan waliba white barobagaan la dhaafay oo ah kii caalamku dhaafay in lagu soo silqo waya qualitaba inay competition baa jira maanta irbada saasba looga qaadaya tii in la gara waayo waa sidaa wey. Horta alxamdulilah, horta marka ugu horeysa nin saxafiyihi marnaba nin saxafiyo kale wax kama sheego aniguna waxaana ethicaygu akaasoo nin saxafiyo kale wax ka sheegi maayo. Laakiin waxa important hadda waxa guudtala waan bixinaya talada bixin maxay waxa weeye maxaa waxa weeye eeg mas-uuliyadda walaaga hadda mas-uuliyaddu maanta way qaybsanta mas-uuliyadda masalan saxafiyiinta dowladda la shaqeeya ee ama dee dowladda muxuu ahaaye hawlahooda haya ee dee taswati bablig dad kudala fasal ka soo qad radio hargeysa iyo telefishinka muxuu ahaa iyo dee jaraa'idka ay leeyihiin muxuu ahaaye dowladda taa eeg hadda waa public ownership waa wax aan wada lahayn wey ragga markaa taa ka shaqeeyaexactly marka waxaa laga yaabaa yani kelmaddu inay sidaa u eg tahay waa maxay roolkiin weyn roolka ugu weyn ee private muxuu ahaaye saxaafadda inta muxuu ahaaye yaan ahayn way ka muhiimsantaxactlythisisthepoint waxa weeye taasi waxa weeye mas-uuliyadda ugu weyn qoladaasi waxa weeyaan iyo kaale waayo waxay hagayaan waxaa la doonayaa waxay samaynayaan waa maxay horta aasaaskooda one waxa weeyaan horta waxaad dhexu tihiin ummaddan reer Soomaaliland mucaarad iyo muxaafida ma samaysaan waa kow waa dee ummaddan dayrina Soomaaliland ma samaysaan radio hargeysa ma saysaa muxuu ahaaye idaacadda muxuu ahaa telefishon ma samaysaa waxa labtable oo dadku qosan dad walba igu qosanaya dhowey to muxuu ahaaye wasiirku wuxuu yidhi idaacadda radioga iyo telefishonkaba ha laga caayo maxamed ashiri iyo cud madaxdooda watan kule anagu kamaa laa jawaabin laakiin dad badan way la yaabeen example baan kaaga soo qaadaya marka eeg raggaa markaa ka shaqeeya waxa horta ogow hawshanaad hayso horta muxuu ahaaye waxa weeye ummadaane adiguna waxaad tahay adiga waxaa lagu jaj karay hawshaasidaad siwaago talabaad baad private muxuu ahaaye dadka saxaafadda ay leedahay dadku ay gaar u leeyihiin sida telefishinada gaarka loo leeyahy iyo jaraa'idka mas-uuliyadoodu taasaa kasii culus taa dadka ka dhexe. Marka qoladaa dadka waxaa la doonaya inay gaar garayso warfaafinta dowladda ku xidhan hadii jeer waxaa looga baahan yahay inay iyadu gaar garayso gaargasawaasa waa maxay hagto oo ay biniixiso oo ay iyadu hayso waxa ugu haboon ee ummadani la doonayo marka oo ay dhahayso marka waxaa ka xaaraan masaqaada waxaa ka xaaraan in saxaafadaasi ay weli rag musharaxiina
waxaan ka anigu aan diniinaa aan oranayo waxa weeyaan maanta waxa weeyaan dadkani kani way daaleen waxay doonayaan qof liba wuxuu doonayaa inuu kale wax wanaagsan anagu dhinacayga taasan diyaar lanahay wax wanaagsan baan doonaynaa inay meesha yimaadaan dood baan doonaynaa in caafimaad qabta inay yimaadaan marka waxaan oran lahaa walaalayaalo nimankeena muxuu hayay ama saxafiyiinta muxuu hayay dhinaca xagga dowladda ka soo jeeda ama gacanta ku haya waxaan muxuu hayay idinka rajeynaya mas-uuliyaddiina inaad qabtaan mas-uuliyaddiinu maaha intuu wasiir ku yidhahda ninkan cay inaad adiguna rabad qabato maaha microfoonada aad ku cayso waa microfoonadii public weyaan aad ku cayso inaad tirahdo wasiir ka jog arrintan ma odhan karti yani maanta ranta rag muxuu hayay waxyaabihii ay faafiyeen fadeed la qorayay muxuu hayay faafinaya tartankuna aan noqdo wixii qof walba barnaamijka awleya u ka hadlo oon mar dambe muxuu ahay shaqsi iyo kani sidan u ahaan jiray kansada ay rintaasi meesha ka baxdo annaku taasaan ilaahay ka rajaynaynaa inay meeshan timaado taasaana ummaddu diyaar u tahay maanta ay doonaysa wahagaagay maxamed aad baad u mahadsantahay alle kale iyo qoyd ka rajaynaa in aanay dadkaasi maanta way ka daaleen in ku tiri kuteen ilaa inta maxamed rashiid oo isagu musharaxa madaxa kuxigeenka xisbiga wuxuuda isla markaana aqoonyahana annakula aan u yeelanay oo uu ka mid yahay isagu maraajiicda hadday rago kaysta wax kale annaku uu loo yahay maraajiicda in mararka aanu aqoonta xataa saxaafadda iyo reseerchka u baahanaba mid aan kula noqono isaga iyo raga kale la halmaala wa cabdiraxmaan cusmaan yaanigoydilla sidaas iyo